أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السنين كسر دوال ورك دورنا مي على سيدي ميديا فضلاً هدا نوقع عصبتهاي سبسكرايب سار بميل كفرو داور ركي قدن بيه واد دورنا مجمعا أخوذ بحساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسي فرماجي يمدوبي أو سيدير قاهي أوكال بدباري قعنك هذا الكدب مركي هالكاسي إيسكو مريوايان إن مدحوين فرماجو كمدح أذيكو قبل كاسي قدو إن ولي أوصيها يها ساهت أحمد مدوبي أيا شركي إستقبها إسلام ركاسي نشيغي مدحوينها ومدح أذيكيها يها ليغو هر وريجيو إن تآنا نحناقين سيدا آيينو حقيجيان إلا وريجو مهيم أهي أحمد مدوبي مدحوينها جبلان أيا إستقبها الشركة كالسعودي مقالة دو سمرهب عاصمة دقل مدوك تلابداني او قاذي مدحوين مدوبي أيا دادالو أي سميين مدحوينها قل مدوك يبود لان كدب أي صورة قشي إن شركة دب أغو صور لابطو arinta ugu weyn ee ay isku hayaan dawladda iyo Jubaland ayaa ah gobolka Gedo oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ciidamo badan ku daabushay dhowr jeer isla markaasina ilaa iminka gacanta ay ku hayso sida xubna ku dhaw shirka ay warbaahinta u warameen Ahmed Madobe ayaa si cad u sheegay in uusan wax gurgurtan ahay ka galeynin gobolka Gedo oo dastuurka isagu hoos keenay isla markaasina qasab ay tahay in uu maamulo isla markaasina madaxweyne Farmaajo aysan barya ku ahayn inuu ku soo wareejiyo maamulkiisa xaaladda ayaa aad u sii akrimatay waa saakay ilaa xalay markay madaxweynaha Jubaland oo shirka ka baxay walow dib loogu soo celiyay madasha shirka haddana ma jirto wax xal ah oo laga gaaray sababtii uu shirka uga baxay Ahmed Madobe si kastaba ha ahaatee Ahmed Madobe aad uga xanaaqay madax adeega madaxweyne Farmaajo iyo danaha qabiilkiisa uu ka wado gobolkaasi Gedo ayaa waxa uu ku sigtay halkaasi xanaaqiisa in uu kontrooli waayo isla dhuusamareeb ayaynu ku jirnahay shirka dhuusamareeb ka socda oo ay u badan tahay in lagu kala boodo Ahmed Madobe iyo Dani ayaa diidan sida loo soo magacaabay guddiga doorashada gobollada Waqooyi arinta gobolka ee ciidanka dawladda ka jooga halkaas iyo saameynta ay ku leedahay iyo xubnaha guddiyada qaar oo shaqaale dawladeed ahi iyo kuraasta la siiyay gobollada Banaadir ee aqalka sare sida hadda muuqata waxaa hadda heshiis laga gaaray qaar ka mid ahay qodobadaasi waxaana xalka noqday sida ay wax u doonayaan Saciid Dani iyo Ahmed Madobe sida wararkii u dambeeyay ka soo baxayaan saacadihii u dambeeyay shirkaasi madaxweyne Farmaajo ayaa ku dooday in arrinta gobolka aysan ku jirin qodobadii lagu heshiiyey sanadkii hore halka Dani iyo Ahmed Madobe ku doodeen in heshiiska hore ay qayb ka ahaayeen in garbahaaray doorasho lagu qabto sidaas daraaddeedna ay doodu tahay helidda magaaladaasi iyo gobolka oo dhan taas oo u muuqata in ay u dhacday sidii ay rabeen sidoo kale arinta gobolada Waqooyi ayaa la sheegay in ay wax ka bedeleen ayada oo la isku raacay in Cabdi Xaanshi iyo Mahdi Guuleed ay heshiis ka gaaraan taas oo siinaysa liminta daqiiqadaha uu shirka socday inkastoo wax kasta isbedeli karaan iyo madax adeega madaxweyne Farmaajo sidoo kale arinta gobolka Banaadir ayaaba shirka lagu soo qaadin waxaana sida muuqata heshiis laga gaari doonaa ayada oo aan gobolka Banaadir lagu soo darin arinta ayaa waxaa saacidaya beesha caalamka oo dalbatay in shirka lagu saleeyo shirkii 17 September oo aanu gobolka Banaadir ku jirin arintani ayaa guul kale u ah Saciid Dani iyo Ahmed Madobe Saciid Dani iyo Ahmed Madobe ayaa laba jeer shirka ka baxay iyadoo markii dambe dib loogu soo celiyay sidoo kale waxaa jiro doodo badan oo weli socda kuwaas oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonaan waxaa sidoo kale la ogeyn in kadib heshiis kasta ay wax u hirgeli doonaan sida loogu heshiiyey iyadoo dawladda federaalka ay dhowr mar ka baxday heshiisyadii hore si kastaba ha ahaatee lama oga shirkaasi waxuu ku soo dhammaan doono maadaama xanaaq iyo kala booditaan oo durbadiiba bilaabay isla markaasina aanan la ogeyn in madaxweyne Farmaajo u tanaasuli doono ragga ishayaan dhinaca kale shabaabkii xalay weerarka ku qaaday dhuusamareeb oo lasoo qabqabtay qaarna la laayay dagaalyahanna ka tirsan al-shabaab ayaa xalay mar kale weerar hoobiyaal ahay ku qaaday magaalada dhuusamareeb oo shirka wada tashiga ahi madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ugu socdo 10 dagaalame oo wata gaari nooca ay soomaalidu u taqaano qooqan ayaa soo istaagay meel u jirta hal kilomitir shirka ka socda magaalada dhuusamareeb isla markaasina hoobiyaal ay ku soo tuureen ilaa ay laba hoobiye markii ay rideen ayaa waxaa jiha kasta ugu bilaabmatay rasaas ay ridayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaana halkaasi lagu dilay 8 ka mid ahay halka labadii soo hartayna mid nolosha lagu qabtay midna dhaawac ahi sida ay warbaahintu xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysay askartii fulisa howlgalkaasi howlgalladani ayaa waxaa fuliyay ciidamada gorgor ee dhowaan la geeyay galmudug kuwaasi oo horey loogu sii diyaariyey meel u dhow goobta ay hoobiyaasha ku rakibnaayeen xubnaha la laayay ee ka tirsanaa al-shabaab fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya afgembi laga cabsi qabo 8 Febraayo kadib gudaha Soomaaliya
marka laga tixraaco mayal adeega madaxda dalka hoggaamisa gaar ahaan madaxweyne farmaajo suurtagalnimada inay raadinayaan muddo kororsi mucaaradka oo warcad ku yiri ma aqbalayno maxaa la filan karaa ama laga filan karaa xaaladda dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay wajahaysaa marxalad adag marka loo eego dowladihii iskaga dambeeyey 20-kii sano la soo dhaafay iyadoo xitaa hoggaamiye kooxeedkii sida walwalka loo qabin ka daran hadda dadka dareemayaan. Madaxweyne farmaajo ayaa cadaadis beesha caalamka ay saartay ku ogolaaday inuu madaxda dowladda dhexe dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir kula kulmo magaalada Dhuusamareeb. Profesor Afyare Cilmi oo wax ka dhiga jaamacadda Dooxa ee dalkaasi Qaadar islamarkaasina arrinta Soomaaliya falanqeeya ayaa bahdil lagu sameeyey sharaftii Soomaaliya ku tilmaamay in shisheeyaha dalka ku sugan ay ugu goodiyaan madaxweyne farmaajo in talada dalka kala wareegayaan haddii uu diido shirka Dhuusamareeb ka furman lahaa islamarkaasina sidaasi uu ku ongolaaday halkaasina uu ku tagay. Musharaxiinta midoobay oo ay ku jiraan laba Shariif laba Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo kuwa kaloo fara badan ayaa shalay mar ay saxaafadda ka soo muuqdeen ay aad uga hor yimaadeen muddo kororsi ayna 8 Febraayo oo hadda 3 maalin ka dhiman tahay aqbali doonin in farmaajo sii hoggaamiyo dalka iyadoo heshiis lagu ahayn. Soomaaliya diyaar uma aha xilligani in dagaal korkooda lagu galo dowladnimada la burburiyo. Xal kale waa in mucaaradka iyo muxaafidka dowladda Soomaaliya hadda hoggaamisa la yimaadaan si shacabkaasi loo badbaadiyo. Dalka iyo dadka waa in lagu hoggaamiyaa dowladnimo iyo amni iyadoo dhinaca kale Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada lagana yaabo taagtaaga siyaasadeed inay ka faa'iidaystaan islamarkaasina shacabka Soomaaliyeed xasuuq ba'an u geystaan. Si kastaba ha ahaatee 8 Febraayo kadib haddii uu madaxweyne farmaajo isku sii dhajiyo kursigaasi islamarkaasina waxaa halis ahi afgambi xooggan inuu dalka ka dhaco islamarkaasina ciidamo aan is-aqoonin ay faraha isa saaraan shacabkana halkaasi waxyeelo xooggan ay ka soo gaarto. Dhibaatadaasina waxaa sabab u ah ninka isku dhejinaya in la heshiiyo ama kursiga u wareejiyo waa madaxweyne farmaaje. Dhinaca kale Axmed Madoobe oo dalab cusub la yimid iyo wararkii u dambeeyey shirkii Dhuusamareeb. Wararkii u dambeeyey ee aan ka helayno shirka Dhuusamareeb waxay sheegayaan in xalay fiidkii hore uu kulan gaar ahi u bilowday madaxweyne farmaajo madaxweyne Dani Ra'iisul Wasaare Roble kadib markii dalab cusub uu ka yimid madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dalabkan ayaa la xiriira arrinta gobolka Gedo ee shalay dhinacyada isla garteen in lagu xaliyo laba qodob oo kala ah kow in ciidamada booliiska Amisom la geeyo Garbahaari oo ah magaalada labaad ee Jubbaland ee doorashada ay ka dhacayso si labada dhinacba aysan awoodda doorashada u yeelan, laba in guddiga doorashada Jubbaland la geeyo Garbahaari si doorashada ay halkaasi ugu qabtaan iyadoo amnigooda ay sugayaan ciidamada Amisom. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Galmudug Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa shalay arrinta Gedo si gaar ah loogu xil saaray si ay xal buuxa uga gaaraan khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland ee gobolkaasi. Iyadoo xal u helidda arrinta gobolka Gedo intaasi looga gudbay ayay madaxdu kala aadeen waqti nasiino ahay, balse daqiiqado kadib waxaa soo hadlay Axmed Madoobe oo waxba kama jiraan ka soo qaaday heshiiskii hordhaca ahaa ee laga gaaray arrinta Gedo oo ah khilaafka ugu weyn ee doorashada Soomaaliya ay wajahayso xilligaani. Ila aad ugu dhow shirka ayaa warbaahinta u sheegay in Axmed Madoobe diidmadan cusub uu ku saleeyay in mar dambe uusan doonaynin in si fudud looga hoos bixiyo arrinta gobolka Gedo islamarkaasina loo sameeyey ballanqaada aysan waxba ka soo naasacdayn. Intaasi kadib waxaa shir gaar ahi arrinta Gedo ka yeeshay madaxweyne farmaajo Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxweyne Saciid Dani, waxayna kulankaasi ku gorfeeyeen sidii loo qancin lahaa madaxweynaha Jubbaland oo mar kale saluugay xalkii laysku sheegay xalay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo oo sidaan oo kale ballamo hore uga qaaday Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba ka baxay. Axmed Madoobe iminka waxa uu taagan yahay sidii hore oo ugu baxay, farmaajo ayuu iminkana ugu baxayaa oo ballan ma lahan, laakiin wax cad ayaan rabnaa. Si kastaba ha ahaatee, shirkani ayaa xalay waxa uu ku soo dhammaaday isfaham waaye. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo la wareegtay deegaano ku yaala Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ay ku dagaalameen deegaanka Warmaxan oo hoos yimaada degmada Wallanweyl. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana Al-Shabaab ay sheegatay in ay la wareegeen deegaanka Warmaxan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay la wareegitaanka Shabaab ee deegaanka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ay xalay iskaga baxeen ciidamada maadaama ciidanka dowladda ay ku sugan yihiin meelo aan sidaas ugu fogeyn.
سراكيش عيدن كدولة الصومالية أي ولي وحور أي كسو سارين لو ريجتان كالشباب إيديغان كاسي أو مهم أو أها عيدن مدى دولة الفيدرال كالصومالية